waa maxamed cadaawe soo saaraha neefsiyaha oo ah sheyga loogu baahida badan yahay maanta waxa uu booqanayaa wasaaradda warfaafinta oo uu dhiirigelin keelay kadib markii aan daha qaadnay sheekadiisa laba maalin ka hor cusmaan abukur dube wasiirka warfaafinta ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hal abuuraha la holin waayey ee uu istaagay samaynta mishiinka loogu baahida badan yahay waqtigan koronuhu laba kacleynta ku jiro maxamed cadaawe oo ay weheliyeen cabdiweli maxamuud cilmi iyo mahad dheere xaashi ayaa kulan dhiirigelin iyo guwaaba waxa u qabtay wasiir dube oo qiray in hal abuurka maxamed aan looga faa'iideysan sidii loo baahnaa balse uu garab istaag ka helayo dowladda soomaaliya si uga qayb qaato badbaadinta dadka covid 19 uu soo ritay maxamed waan dhalinyaraa waxa ku jira hal abuur waxa ku jira damqasho waxa ku jira energy waxa ku jira aragti ah inuu isagu baahida dalkiisa uu ka turjumo iyo waxa dadkiisa u baahan yahay intaasi waa waxa muhiim ah runtii inaan xusno waxaan rabnaa inaan dhiirigelino xukuumad ahaan aanu sheegno inaanu qirno halabuurkiisa iyo fikirkiisa wasiir dube ayaa sheegay in hal abuurka maxamed cadaawe uu dalka ka suuragelin karo isku filnaansho dhanka mishiinada neefta u qaybiya dadka koronuhu uu soo rito waxaan rabaa laba qolo inaan baaqudiro ganacsatada inaan baaqudiro inay hal abuurkan saacidaan mar labaadkan waxaan rabaa inaan jaamacadaha baaqudiro gaar ahaan qolooyinka ka shaqeeya engineeringka iyo makaanika engineeringka annaguna xukuumad ahaan dadaalkayaga waa ku daraynaa waana soo dhaweynaynaa waana gacan qabanaynaa waxaan u baahannahay inay waxaan aaminsannahay soomaalidu inay hal abuur badan leedahay dad hibo leh oo hal abuur leh inagu fara badan yihiin laakiin millions dadkeena ka mid malaayiin waxay la dhintaan hibada iyo hal abuurka maxamed cadaawe oo ka mahadceliyey dhiirigelinta wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in soo saaridda agabkan ay ku dhalisay xawliga uu ku faafayo fayrasku iyo bukaanada u dhimanaya oo is soo taraya waa mahadsanyahay wasiir dube iyo maarata wasaaradda maxaa la yidhahdaa warfaafinta iyo dhaqanka ee dalxiiska waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda oo ugu horreeya maxaa saaxiibka ee tarsan iyo maarata dhallinyaradii kale ee saxafiyiinta ahaa ee gartay in maarata maxaa lahaa arrintan maxaa lahaa bannaanka loo soo bixiyo waxaan diyaar u ahaa inaan u shaqeeyo maxaa la yidhahdaa dadkayga iyo dalkayga waxaan diyaar u ahaa maarata inaan badbaadiyo ummaddayda soomaaliyeed waxaana diyaar u noqonaynaa xilli walba waajibaadka inaan gudanno oo ah in qof la badbaadiyo waa waxa ugu muhiimsan adduun wax maxaa la yidhahdaa aad ku joogi karto aakhiran ilaa agtiisa aa wax fiican ugu helay isagoo ka duulaya dhiirigelinta hibada iyo hal abuurka maxamed cadaawe soo saaraha neef caawiyaal ama neef sameeyayaal la dagaalamaya xanuunka coronavirus oo soomaaliya si weyn u saameeyey ayuu wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya cusmaan abukur dube ku qaabilay halkan oo ah daarta wasaaradda warfaafinta ee magaalada muqdisho isagoo u sheegay inuu muhiim u yahay dalka xilligan isla markaana la doonayo in garab istaag loo muujiyo maxamed muuse tarsan warbaahinta qaranka muqdisho